laba qodob oo yaryar rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa arrimaha siyaasadda nimankan reer dalal arrintooda in loo madax banneeyo, ilaa ay isusoo kari waayaan ama isu soo karaan raafka miisu dhex gelin. Ayagaa soo bislayn doonaa, ayagaa iyadoo ceyriin inoo keeni doonaa. Hadday soo bislayaan khayr waay, iyadoo ceyriin hadday noo keenaanna waa ka talinaynaa. To waa taas. Midda labaad, fadhigan iyo fadhigii horeba iyo kii dambe oo jiraba arrimahan caankane nin baan u xil saaranay madaxe, isagaan ku ogeyn. Raabka intuu iskugu soo yeeray muusa dhihin arrintii waan ka baxay. Ari ninka raaca yaa la weydiiyaa? Ninka loo raacay, ninka ariga raacay ma weydiin kartid? Isagaan raacsanay. Kuwaafifow, isagaan rabnaa in looga dambeeyo. Isagaan weydiisanaynaa arrintaa shirkaas ee shalay dhacay waa inuu isaga uu majiib ka bixiyaa. Hadduu og yahayna wuu ku khaldamay, hadduu soo ogeynna waa lagu khaldamay. Khalad baan anagu aragnaa. Raayiga annaga markay tahay say wax u dhaceen markaan biimeyno ama wixii jiray aan feerino, annaga arrinta shalay kuma qanacsanin, arrintaa kuma qanacsanin. Arrin waxaan u aragnaa dad kala geynayso, arrin dad isku keeni ma aho, arrin kala geyn baan u aragnaa. Wax dad kala geynahayna ma rabno. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waxaan meesha u fadhinaa wixii maaragtay taladii Ray Afgab baan u fadhinaa. Arrintaasoo ah wixii Ray Afgab lagu maamuli lahaa, Afgab maamul fiican buu iska leeyahay. Waa dad odayaal leh, waa dad ikhyaar ah, waa dad aad u wanaagsan Afgabka oo maaragtay arrimahooda aad uga tashadaan cawliyahanka ama tolka waddanka degan dadka ugu tala fiican waaye. Mideeda kale, maalin hore waxaa jirtay walaalkeen Maxbuub Macalin inuu reer Afgab isku raacay naloo keenay dad aqoonyahanna ah, wax garad ah ay noo keeneen. Walaalkeen Maxbuub Macalin oo maaragtay dowladda ku jiro oo nin maaragtay muhiim u ah reer Afgab, lafdhabar u ah inaan u dhiibanay arrimaheedni, oo niri Maxbuub Macalinow siyaasadda reer Afgab inaad hagto oo oday ka noqoto, wixii dhaqan oo cidda ay leedahay waa ugaar, laakiin adi inaad siyaasadda ama maaragtay qaranimada reer Afgab ama dowladda nagu hogaaminsa ood oday nooga noqoto. Arrimahaasaan ku tashanay. Waxaan codsanhayaa dadka reer Afgab maaragtay shiraarka dhigayaan arrintii ay ahayd inay tixgeliyaan, ay walaalkood ayagaa keeneen oo qayb ka ahaayeen oo ku raaceen oo ku ogolaanay inay maaragtay arrimihii ayada ay tixgeliyaan, ayagoo walaalkood Maxbuub Macalin tixgelinayaan, ayagoo qaranka reer Afgab tixgelinayaan, ayagoo reer Afgab u turhayaan inay maaragtay xag iyo xaggaba la isku turo oo maaragtay reer Afgab dhaqankiisa iyo noloshiisa laga maaragtay laga qayb qaato ayaan codsan koowaad u yahay. Midda labaad, waxaan walaalkay Maxbuub Macalin ka codsanhayaa qaranka reer Afgab adaa lagu dhiibay, adaa lagu yiri maaragtay daadihi, inaad sida ugu dhaqso badan arrimaha dhacahayaan iyo maaragtay arrimahan reer Afgab haddaad qayb ka ahayn oodan annaga waxba noomaada sheegina aadan qayb ka ahayn, inaad maaragtay aad ka soo jawaabto oo warcad ka bixiso arrimaha dhacayaan, oo weliba si habsami leh oo hufan aad arrintaa uga soo jawaabto. Midda kale waxaa waaye oon Afgab soonqaad leeyahay, cid Afgab qoyska reer Afgab maaragtay imbinimada raadinayaan, Dalal Cabdille arrimaha in looga dambeeyo ay ayaga ka tashadaan, aayahooda ka tashadaan. Waa dad odayaal leh, mas-uuliyiin leh, waxgarad leh, dhimrin leh, isku hambayn leh, wax badan fahansan waaye siyaasadda waddanka, fahansan maaragtay dhaqanka reer Afgab, fahansan ayaga naftooda oo waxgarad badan ku jiro inay arrintaa looga dambeeyo maaragtay lagu simo. Sababtoo ay tahay waxay sheegteen walaaladan reer Dalal Cabdille inay maaragtay ayagoo shir qabaan, xoogaa shir lagu yar dul qabtay. Talka meesha jooga waa salaamti, salaamu calaykum, salaamti islaamkaadi ku salaam. Sidaa awgeed waxaan aniga maalmaha dhowr bilood xataa Afgab shirkiisa iska daaya ku reefuqudubna weliya halko habeen habeendoodan sidana ko caro uu kacay. Hadda saaka midkan maxaan u soo aaday, waxaan lagtayda ay aad u laxawsatay yaa xalay ii soo galbatay. Afgab hebel qor wiilnini wiilkiisaba la qori, niniyo wiilkiisaa la qori, waxaan aragnay ma aho. Wax garadka reer Afgab hebel iyo hebel iyo hebel u keena waa rag la dhihi jiray. Amikan saddex nin oo wiil iyo laba nin oo iyo wiilkiisa baa la qoray.
shirkaas isaga waxay ka soo baxay ma ogolin, maanta ma ogolin, berina ma ogolin, mana ogolaan doono.